dadka nasiibkan weel dhidi amsu ku guuleysidi DV lottery ga iyo kula shaaci doona natiijada baqti nasiibka dawladda Mareykanka iyo ku si rasmi ah shaaci doonta baqti nasiibkan dalku galka oo lanka soo DV lottery oo sanadkii la hadhaafay October 2022 xareysadeen dad badan oo Soomaali ah Soomaalida in ka badan ay tii sanadkan xareysadeen lottery ga iyadana sanadkan uu sahaya sanad aad aan fahmin Soomaalida baqti nasiibkan lanka soo DV lottery taasayti oo sababti baro bulshada ee aan isticmaala iyo dawladda Mareykanka oo fududaytay shuruudaha hore in kiyaalen iyo sababka in Soomaali badan xareysadeen DV lottery haana sayti oo la sheegay in aan badan ayeen hanraabtaas haa too famil dhan iyo dadka xareysidi lamaana warbixin horanti ah kubati bilaan yar la sheegay in Soomaaliya ka jirta kaalanti lixaad ee aan ka badan ku guuleysiday sanadkan lottery warbixintan ayaa sheegaysa in tirada Soomaalida ay ku guuleysatay tiradii iyo deerasa 1541 qof dalalka Soomaaliya ka horeeya way beeyeen Masar, Togo iyo Suudaan iyo dalalka noo ku horeeya tirooyinka ku guuleysiday lottery natiijadan lottery oo ku kooyaysa xil Soomaali badan xareysadeen DV lottery meelo Soomaali kaleeday tin ee gadaal ka fahmeen tahriibka oo biryaarkan la marahaya dalal badan ee laga galahaya dalka Mareykanka natiijadan lottery oo ku kooyaysa xil Soomaali badan iyo tahriibka galan dalka Mareykanka haana sayti oo tilaabsadeen derbiga dheer iyagoona aan marayaan safar dheer iyo keyma Amazon iyo dalal deerow 14 dal haddaba guulade kumid ataa dadka xareysidi DV lottery ama baqti nasiibkan lanka soo lottery waana rajeyse in oo ku kumid nagata dadku ku guuleysiday DV lottery jawaabta hadii aad ataa comment iga hoos nin kareeb ani adina guulanay rajeyse shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha